الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتي وعن ونكسن داوزي لوحد كسو دواتان برامشك مقالك عيارا وعيانو كلاهاتك قبرتين لاتك داوتان رجس بورتيز تي في وامال نما أحد هالتاريخ دان حيكو هستيسان تاي سيديد دا بشا سيديد دا اغوستو سنة دلابود كونيكو إلواتنك قدبت برامشك هاتكو داوت دونتان وحكم النقونية إسباريس وكفكرية إيمينتا سوبر هاريكينا وويلك بيديدنا إنتو بركة توتنهام وصو حاضرو حل الحريرين يوم مانشستر سيتي قدبت سوك البرامج كموقال كعيارة صاحب يالات كده ودونتا وحكم النقونية رومان الكاكو ودلكي سوية بلجيم ككومر يا عافمات كجلزيا ودبو الله مانيو كدي مركي بقول عشان يتو مليون اللعك تيورا ايكو يشيين جلزيا يا انترا ميلانا قدبت سوك البرامج كموقال كعيارة صاحب يالات كده ودونتا وحكم النقونية مانشستر يونايتد او فرصد واركان لينيوال ميزي هدي او دمستيرو كوبيرستيسا باري سان جيرمان ايغو او دقاقيا قد كان دخيرانيس يا فرانسيسكا كاموفينغو قودوبيسو كل برامج كموقال كعيارا صاحب يالاد كو داو دونتان waxaa ku jiri doona arsenal oo bartilmaameed sanaysa ciyaariyanka qad ka dhaxay portugal iyo manchester city bernardo silva oo sheegay sky blue inuu doonayo inuu ka dhaqaaqo etihad stadium imaatinka england ciyaariyankooda jaagirinaysa leicester city oo community shieldka gufurteen xil ciyaareedka cusub ayaa qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawad doontaan saaxiib yar ka mid noqonaya ani waa xasan abd allah iyo barnaamijkii saar halkan idin kala socodsiinay waan mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha RG Sports TV. intaas daawada la hayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta waxa qodobada aad daawateen hadii aan ku bilaabana Tottenham ayaa ka fikiray iibinta superstar ka England ah Isbaris Subararikina oo 28 sano jira England weeriyankooda ayaa lala xiriiray Manchester City isagoo diiday inuu soo xadiro tobarka isku diyaarinayaan xil ciyaareedka dhawaan bilaabanaya garaana todobaadka soo aadana Tottenham England weeriyankooda ayaa doonaya inuu soo gabagabeeyo ayisa Tottenham isagoo diyaar u ah inuu u dhaqaaqo Etihad iyo Manchester City. Madaxweynaha Tottenham Danny Levy ayaa dalbanaya hadii Subararikina oo ka dhaqaaqaya Tottenham Hotspur Stadium adoon lacageed gaaray 150 milyan oo lacag tiro ah lacagasi oo ay ka cagajiidayaan Manchester City in ay ka bixiyaan Subararikina. waxaan haatana Levy oo ka fikiraya qorshaha xiga ee Subararikina ee kaga dirayana Tottenham Hotspur Stadium xilli ciyaariyanka wiilgadooda oo ka yahay Tottenham Hotspur. majalada La Equipe Francisca laga leeyahay waxay ku warameysaa in Paris Saint Germain ciyaariyanka reer Argentina ay 34 sano jirka ee Lionel Messi ay ku heshiiyeen heshiiska 2 sano ah inuu qalinka uu ku duugo iyo sanadkii adoon lacageed gaaray 14 milyan oo lacag tiro ah jeebka loogu ridayo Argentina ciyaariyankooda Lionel Messi oo soo gabagabeeyay 22 sano ka tirsanaa naadiga ka tanaanka ee Barcelona. dhinaca kalena Manchester United ayaa fursad u arkaan hadii Lionel Messi oo caga dhigto Parc des Princes oo Paris Saint-Germain ku ciyaaraan caasimadda Faransa ee Paris iyagoo doonaya in ay u dhaqaaqaan qadka dhace ee Rennes ee Camavinga. daayarka reer Faransa ee Camavinga ayaa bandhiga sare ku qaatay xil ciyaareedkii la soo dhaafay leegaha dalka Faransiiska waxaana loolan ay kala kulmayaan Manchester United iyo Paris Saint-Germain. imaatinka Lionel Messi ee caasimadda Faransiiska ee Paris ayaa Manchester United u arkaan in indhaha Paris ay ka sii jeesan doonaan ninka qadka dhexe ka duulaantagay 18 sano jirka dhalinyarada ee Faransiiska ciyaartoyda 22 sano jirada ka tirsan ee Camavinga. dhinaca kale naadiga waqooyiga London ka dhisan Arsenal Gunners ayaa lagu soo waramaya inay u dhaqaaqeen ciyaaryahanka qadka dhexe ee kubadda sameeya ee Portugal iyo Manchester City Bernardo Silva. ciyaaryahanka reer Portugal ayaa ku wargeliyay maamulka Manchester City inuu doonayo inuu ka tago Etihad
tababare Beba ayaa jimciyay shaaca ka qaaday in xidiga ugu horeeya Bernardo Silva ay ka dalbadeen ah inay iskaga dhaqaaqaan Itihaad. Iyo tababare Beba uu sheegay in ciyaariyahan walba aan ku qanacsanayn Itihaad Stadium ay soo dhaweynayaan iska fasaxaan. Bernardo Silva ayaa ka cabsi qabay inuu dhumiyo booska koowaad ee Manchester City imaatinka kubadda sameeya England iyo Manchester City ah ninkii la yiraahdo Jack Grealish oo adduun lacageed 100 milyan oo lacagtii hore kaga soo dhaqaaqay Villa Park naadiga ku ciyaartay Aston Villa. Tababare Mikel Arteta oo kala soo shaqeeyay Etihad Stadium ayaan u arka bedelka James Maddison oo ka tirsan Leicester City oo Arsenal ay ku dhibaatoonayaan in Leicester City ay kala soo saxiidaan. Waxaan u arkaa Bernardo Silva mid ay gacanta ku soo dhigi karaan Arsenal Gunners. Naadiga Historialka ee kaasha dalka Talyaaniga Inter Milan waxay markaan Chelsea ka doonayaan ciyaaryahanka dhalinyarada ee England ee Tammy Abraham 23 sano jirkaan ayaa ka baxay qorshaha tababaraha Germany ee Chelsea maamula ee Thomas Tuchel. Ana elkulkuleri dal isboorti oo Talyaaniga laga leeyahay ku rumaysa in bedelka Roman Lukaku ee u arkaan Tammy Abraham inay kala soo dhaqaaqaan Chelsea ka oo laga heli karo Stamford Bridge naadiga ku ciyaartay Chelsea 100 milyan oo lacagtii hore iyo Lukaku kula saxdeen Chelsea. Waxaana Inter Milan iyo Simone Inzaghi ay ka fikirayaan bedelka Roman Lukaku xilli ciyaareedka dhawaan bilaabanaya ee Zereeda. Naadiga Atlantana waxay Inter Milan iyo Arsenal iyo West Ham ay ku xiriirinayaan helitaanka daayirka England iyo Chelsea ee Tammy Abraham 23 sano jirkaan ayaa si joogto ugu ciyaaray xilli ciyaareedkii la soo dhaafay Chelsea iyadoo ciyaaryahanka oo ku jira 10 ciyaartoy oo doonaya tababare Thomas Tuchel in suuqa kala wareega oo dhigo. Imaatinka Roman Lukaku ayaa fursadihiisa oo aad u yaraa oo ciyaarista Chelsea shaki weyn sii gelinaya. Waxaana haatan lagu soo waramaya in Talyaaniga Inter Milan iyo Atlanta ay ka xiiseynayaan iyadoo gudaha dalka Ingiriiskana Arsenal iyo West Ham ay danaynayaan Tammy Abraham inay gacanta ku soo dhigaan. Dhinaca kalena Arsenal ayaa markaan waxa ay ku biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka 30 sano jirka ee daafaca midiga kaga ciyaara England iyo Atletico ee Trippiera. Ciyaaryahanka hore ee Tottenham ayaa lala xiriiriyay Manchester United waxaana majalada Marca ee Spain laga leeyahay ku warameysa in United ay ka gaabiyeen raacdada ay ugu jireen Trippiera oo Atletico ka tirsan. Arsenal waxay ku warameysaa Marca in haatan Atletico ay wax ka weydiiyeen suurtagalashaha ay ku heli karaan ciyaaryahanka dambeedka midiga ee daafaca ka duulaantaga ee England iyo Atletico ee Trippiera. Dhinaca kalena naadiga Inter Milan ayaa Manchester United wax ka weydiiyey suurtagalashaha ay kula saxi karaan 25 sano jirka garabka ka ciyaara ee Faransa iyo Mayo ee Antonio Marshall. Ciyaaryahanka reer Faransa ayaa doonayaan in San Siro ee geeyaan. Inter Milan ayaa Manchester United ka dalbadeen in hal xilli ciyaareed oo ama marka hore ay ku qaataan Antonio Marshall inta xilli ciyaareed ah kadib ay si toos ah kaga iibsan Manchester United. Dhinaca kale naadiga Tottenham ayaa la xiriireen Barcelona iyagoo danaynaya Valobka Barcelona ciyaaryahanka hore Liverpool Philippe Coutinho oo 29 sano jira. Tababaraha Netherland ee Barcelona maamule Ronald Koeman ayaana doonaynin in Philippe Coutinho xilli ciyaareedka soo aadan oo isticmaalo iyo qorshihiisa uusan ku jirin. Philippe Coutinho, Ronald Koeman, Barcelona ayaa u baahan dhaqaale marka loo eego in naadigaasi dhaqaale xumo xoogan ay ku absatay. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in Tottenham ay la xiriireen Barcelona suurtagalashaha ay kula saxan karaan Philippe Coutinho, iyadoo Everton boola garaan ay u bandhigeen Coutinho. Laakiin tababare Rafa Benitez iyo Everton ayaa iska diiday qorshaha ay kula saxanayaan Philippe Coutinho. Naadiga Brighton of Albion waxay Arsenal ee wax ka weydiiyeen suurtagalashaha ay kula saxan karaan 20 milyan oo lacagtii hore daayirka reer England ee Nketiah. Ciyaaryahanka dhalinyarada ee Ingiriiska ayaan si joogto Arsenal ugu ciyaarin ciyaareedkii la soo dhaafay, waxaana ka dambeeya weeraryahanada Alexander Lacazette, Pierre Emerick Aubameyang iyo ciyaaryahanka reer Brazil ee Gabriel Martinelli. Waxaana haatan Brighton iyo Arsenal ilaaqaad wanaagsan la leh
دوان نكي بيعيران كخط دافع عن نحك عياره اللي أرسنال أكو بيري بين وايزا أي دوني إني كتيا إلا بات ميلين كقصو قاتان أرسنال غانريزا لاستيا سيتينا وعيح العريد كود عصبة كل الدبال دين كمون الدشيلة مركي قولي وحبهم بلي كو قراعينا ويجتو بربيب غوارديولا أو ما مولاي مانشستر سيتي إن هاجو عيريان كورا سيتي أيانا دقد دي سديتني سقالة دمات كي عيارتا مانشستر سيتي شبقو دقاري قول كلاد لودك سيقا يان لوقلي ناتراكي أيانا قلت كاسكو قلي عيريان كي ناجو عيرين انجيريا قولي وحبا أيانا لاستيا سيتي كمونو دشيلا كل الدبال دقين يدو كوبا قعانت كو دي عياريت كو دا وقور ريا لابكوني اكو الاتن لابكوني لابيلاتنا انتا ايان كسو قبقبين يا برامشكي مقال كعيارة صاحب يا الله ما انتو حدا اني وحسن عبد الله يا برامشكي ينصر الكان يدكال السعود سيني فرصمة دي كاميرو دا حيقي ساعدة عبدالله تير كديب انتا وكل مدونو امان الله.